horta aan isfahamno daawo dhamaystiran oo hal kuure daawo dhamaystiran oo muddo bilaabanaysa muddo dhabaaraysa haa hay kuurina muga daawo dhamaystiran oo haye muddo bilaabanaysa muddo dhamaaraysa kuur wa irbad irbada waxaa weeye hal asbuuc bay soconaysaa galabkii iyo subaxii waa irbada la igu muddo waa robotism baa jira ja oga robotism baa jira rogmatism aan aad u korin oo xagga lafaha ah rogmatismna xaal la yiraa anaa ku aqaanaya iska aamsad anaa anoo ka weynaa heli la asad waa aqaanta leed aadiga rogmatism ko rogmatism ko rogmatism yar baa jira aan wali aad u korin laakiin meeshii laga qaban lahaa hadda maraya xaa loo qabaha gaarsimay leedahay macnaha marka irbadaha haa galabkii iyo subaxii istamaa waa qanda saqiran da qanda xoogay haa ma fogaa waa sardaban da sardaban hal asbuuc hal hal asbuuc saddexdan kaniini saddex kaniini saddex kaniini wuxuu midad badan isbitaal maana muga daawo la igu dhoobaa aniga buu saddex kaniini oo kala nooc weeyo haye mid waxaad ka cunaysaa hal xabo subaxii koow midna galabkii baad hal xabo ka cunaysaa koow mid waa saas mid waxaad cunaysaa laba xabo oo subaxiya waa laba ay wada oo duhurkiya wada kaniini iyo laba xabo oo maqhibkiya badarkan ayaa cunaa badar aad cunaysaa badarkana suugta dhaqta ii sheeg xaytaa aniga cuni lahaa ayaa lay sheega aniga calooshayda kaniini ayaa laga wada dhiga waxaan cuni lahay badarkana badarkan ayaa cunaa mid wuxuu cunayaa subaxiya hal xabo hadaba kan introduction kaas aan induction rajis cuni maa dajiskow sheegaya afkaas geli maa haddaba dajis leeyahay maa dajis cuna kan waa waxa weeye waa anti infection weeye waa infection xalay falaa yaan baa markaad aniga i falays subaxii labana duhurkiiba ka cunayaa cuf cuni maa cunto badan afkayga geli maa kaniini aad iigu dare cuni maa cuni maa habad cuni ma duurki markuu qadeeyay laba cunay igu dirqi kaalay markuu cashayna laba cunay adigu igu dirqi he cuni ma antibiyootik weeye laakiin naga tag biyo waa caba adigana ka tuugi maaya baan yahay antibiyootik biyootik wali biyo weligeeyaan cabi jira tacdile weligoodba xaw yahay biyo aniga si amaan ka tuuga waxay noogu jirtaa tubada ya daawada lagu qorin lahay aan si daawo ma hay way dulmaan ninka hadhow qalad yaan ku siinay in kaadi aan dhageystay xaa kuugu dira baaaniga doororahaydhihiya markaatika aniga doror xanuun iyo wax noocaas aad ka dareento xanuun dareemo aniga aanu dareema afarti saacadood baan laxabaad siinaysaa afarti saacdo miiska wadaa daawo kaliya allaha alla hadow ma iga leex milagaraam asbuuc bay soconayaan waa subaxii iyo galab ore malaka mawdaanu nimada waxaad yeele xabad kama rabna daawana kama raba mugi gabdhekan saa daawayn ubaahan intaa waxaa dheer waa inuu sameeyaa jimicsi socod badan waa inuu sameeyaa waxaan socon maayo socon ma ma rab xabad ku fali ma taqta banooni ciyaal maanaha mugan banooni cayaara ma cayaaraayo ilma maanaha mugan cayaara aryaa qof waynaan ahay daawo ma iyo qorta ya wligaa waa ka jabi jira qofkan arkay laakiin hadda xoogay jugay gaartay waxaad yeelaysaaniga waxaas waa kasoo gudbay hal qodob ma kuu sheega daawama iyo qorta oo adigana tana xaasaday lacagta kuugu qoreed waa isdaawey adaaba buke adna isku daawey taasnagaala hadow layah nabadgeli oo naga wad gurigii ha gubte daktarkiisana ma aqaane waaba nagadi daawo iga dhigayo daawo ha dishe malaayo qabo سعى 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 هو مر لنا بحي انت لنا بحي مر لنا